بسم الله الرحمن الرحيم. سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وانا السلام بدمان اسحبتي اذا قرح ذا بدن ما انت فرحتي اذا لم سوقي يا كوبي كرو ولا الكي خالي يا روسي عبد الناصر يوسف معلن ما شاء الله تبارك الله وحان لي يا مرودي سقالي يا فاضم علي جامع وحان لي قوركي نقور خير قوركي نقور خير قوركي نقور نقي ما شاء الله تبارك الله walaalkay ii walaashay isku waara magacadaar oo hodragii mowjad laala asino masuuladii aan jeclaa wiilka magacadeer mudane cabdina khasirba manka iigiyaal masuulka ina yuusuf macallin baanu maasaya oo maahir raada absamaba had meesha saare kataa madax ogaaday heenya nima han muuqdaba ku dhaala mira goobaad baqato kama maadan kaar oo maay raada tala mugaad meesha saare kataa markaa lay cawd waxa qiya nima han malleba ku dhaala masuulada reer yahya maahiro ku dhaala mudani hadan barre heebad ku miiranta masuulka guurka khaaga maan sha Allah an ku iri ma jirteen weeyaa gaba hadaad ismeersate wa Umar Maxamuud yani ma han malho wax gaala mudna anta Cabdi Ciise baan maanta siinaya oo maahi raadi eegay ka timid baanu ma asaya Faduma Mudan Cali ama han baanu marinaya reer xildiid baa ku dhala ayood marada akata miqaamka garoho weeyo oo gaalkacyey degaan jariiban gudaheeda wee geelada aqsada gobolagu siiyo cabdi iyo gadeedita guleysta lambarye guulo waa ayla gabadhanada hooyadeed baan u gaarayaa aniga hey bayga doodata wa geeska faqa Umar yashi qasha goobanimo wa goobti aw qudub yani ma hanun ka gar ashade wa dahaba Ahmed faqarah qaba hayge dawa gardala goobti kaxda oo eegayayo oo geeska hoos singo goob aan mudana wa rera gar ashade Umar Maxamuud yani ma han caanaha ku dhaalay adiga cadareey ka soo jeeda aqilada ubanada reer xildiid bay cidaadata reer shirdoon baa ku dhaala ayo cad ku ugu yaal samatar guule gaad yani ma han caanaha ku dhaalay Faduma Cali jahan macdad ajaayba ku dhaalay kitika cadareey ma han taada waa mar celis waxaad gani qayu tagi iyo disguursate gudaan joognay iyo keya garaha ragga ku gaasha xamane geela ma alaya goday iyo garisni ma hanki gorfeeynay goba man mudane garta hatta lanima an ka gaara walaalkay gacali ahad gaariyeeyu tay gursate ra yusuf macallin ya raga harad u tagi goba griif markay sidii oo ciil xuno ku guba gaba anna kasi ya rabbi geega gacanta way aroos galo hogeel kina waad anfa awlad bari ana si ana deegsane allah wad gair qabo ku anfa ku si amin amin wa billahi